dibadbaxyo ayaa maalintii labaad ka socda magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. Madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaana lagu soo warramayaa in weli uusan awood u yeelan inuu gudaha magaalada beledweyne galo. dhinaca kalena xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ayaa la filayaa inay magaalada beledweyne u tagaan xal u raadinta xiisadda ka taagan hiiraan. cabdiqani cabdulaahi ibraahin ayaa la socday xaaladaha magaalada beledweyne ka jira, waxaana iminka uu nagula sugan yahay studiya cabdiqani soo dhowo. maxamed, aad mahadsan tahay. gobolka hiiraan, gaar ahaan magaalada beledweyne, xaaladda ka taagan waxay tahay mid tan iyo shalay kacsan oo isku mid ah marka loo fiiriyo markii halkaasi ama gobolka hiiraan gaar ahaan dowladka magaalada beledweyne uu gaaray madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare iyo wafdi uu hogaaminayo si ay gudaha magaalada u galaan xaruntii maamulkana u gaaraan. hase ahaatee ma aysan suurtagelin oo dibadbixii shalay gelinkii dambe ka bilowday magaalada beledweyne xitaa lagu soo warramayay in rabshado uu wato ayaa magaalada maanta barqadii dib uga bilowday, waxaana dadku ay yihiin kuwo taageersan ama dadka dibadbax dhigaya ay taageersan yihiin gudoomiyihii xilka laga qaaday gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed. yuusuf dabageed iyo askar badan oo isagu taabacsan ayaa inta badan magaalada gudaha ku sugan oo hareeraha magaaladana ku jooga, waxa ay ka soo horjeedaan in gudaha magaalada ay u soo gudbaan wafdiga madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare oo iminka lagu soo waramay inay weli ku sugan yihiin dowleedka magaalada meel ama xero dowleedka magaalada ah oo ay degan yihiin ciidamada amisom ee gobolka hiiraan ku sugan. dibadbaxa maanta ayaa ah mid sidan u dhacaya. sabeela dooni mayno arqanada wadda ku hayso dhiigga sokeeya ay daadinayso. waxaan ka codsanaynaa dowladda soomaaliya sida uga amar degdega badan inay gobolka hiiraan wax ka qabtaan. annaga dadka gobolka hiiraan ku noolanaa maadaama laba gobol lasku keenay hirshabeelle iyo gobolka hiiraan, gobolka hiiraan ilaa hadda dadkiisana wax looma qabto, waa kuwa dhibaateysa afar aad saac dadkii daruufta raadinaya biilka raadinaya xataa qotolyoonka maanta meel u dhaaqaa marshal maanta bal wax raadnimada ka baxsan waayo. hirshabeelle waxa ay ku dhaqmayso waa in laga qabtaa dadka shacabka gobolka hiiraan ku nool. hadda soomaaliyeedu sheegayaa in hirshabeelle ay gobolka hiiraan hoos u dhigtay maalinkii la doortay berga taaga tahay tagi dhaxaysay inay waxba u qaban ay dadkii isku dhibaatay. mid ka mid ah dibadbaxayaasha ayuu ahaa kaasi. dibadbaxa meelaha qaar rabshada ayaa lagu soo warramaya in taayaro la gubayo. magaalada beledweyne xaaladeedu ay tahay weli mid kacsan. waxaa ku wajahan oo magaalada saacadaha soo socda lagu wadaa inay gaaraan xubno ka tirsan labada gol ee baarlamaanka soomaaliya, kuwaasi oo gobolka hiiraan ay tahay deegaan doorashadoodu si ay xal raadin ugu tagaan gobolka hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne, khilaafka u dhexeeya maamulkii xilka laga qaaday iyo madaxda hirshabeelle. sidoo kale yuusuf dabageed maanta waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in haddii weerar waa siduu hadalka u dhigay haddii weerar lagu soo qaado oo isdifaaci doona askar u diyaarsan uu haysto. marka welina madaxweynaha hirshabeelle dowladka magaaladu ku sugan yahay, gudihii magaaladana rabshadihii iyo dibadbaxyada ayaa ka socda oo gudoomiyihii xilka laga qaaday ayaa xarunta maamulka awood ugu sugan. waa mahadsan tahay cabdiqani. faahfaahina ayaa ka soo baxaya dib u dhac la sheegay inuu ku yimid shir madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada nairobi ee dalka kenya. cabdulaahi xuseen canshuur ayaa ka warramaya. maanta oo khamiis ayay ahayd in magaalada nairobi uu ka furmo shir ay isku arkaan wakiilada beesha caalamka ee taageera soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, balse wararka idaacadda kulmiye ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in fashil uu ku yimid shir si wada jira halkaasi ay uga yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. xogaha kala duwan ee aan helayno ayaa sheegaya in baaqashada shirkaasi sabab ay u tahay gaarisla'aanta qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynayaasha maamulada hirshabeelle, puntland, iyo waa koonfur galbeed soomaaliya oo la tilmaamayo inaanay weli gaarin magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya. waxaa keliya magaalada nairobi gaaray madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo jubbaland axmed ducaale geelle xaaf iyo axmed maxamed islaam axmed madoobe. kasuko madaxda maamul goboleedyada ee aanan gaarin nairobi, madaxweynayaasha galmudug iyo jubbaland ayaa la soo warinayaa inay kulamo kala duwan ay la qaadanayaan dadka deegaanadaasi ka soo jeeda iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan halkaasi. waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha labada ah ee jooga nairobi iyo dowladda dhexe ee federaalka soomaaliya ay ka dhexayso xurgufta ugu badan, taasoo ah in deegaanada maamuladaasi
waa galmudug iyo jubbaland ay ka qabsomaan doorasho madaxtinimo inkastoo madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geela xaaf kal hore uu qaadacay kana baxay shir garow ay ku yeesheen madaxda dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada isagoo oo sheegay in aanan la gaarin waqtigii doorasho galmudug ay ka dhici lahayd isla markaana waqtigu uu harsan yahay halka dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ku adkeysanayso in doorasho ay ka dhacdo galmudug sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya in eedda ugu badan dawladda Soomaaliya u jeedinaya ay tahay inuu faragelin toos ah ku hayso doorashada la filayo in bisha Agoost ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah maamulka Jubbaland warar hoose oo heshay shabakada warbaahinta kulmi ayaa sheegaya in Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland oo la sugayay inuu Nairobi waa magaalada Nairobi uu gaaro maalintii shalay ahayd uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia taas oo qayb ka noqotay dib u dhac ku yimid shirka madaxda maamul goboleedada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi maalinta bari ah ayaa la tilmaamayaa in dalka dib ugu soo noqdo madaxweyne Dani si uu uga qayb galo kalfadhiga furmaya ee baarlamaanka maamulkaasi 15ka bishan oo ku beegan maalinta sabtida ah waxa ah mid aan la ogeyn in madaxda maamul goboleedyada mar kale ay ku ballami doonaan goob iyo goor kale oo ay shir ku yeeshaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Saudi Arabia isla markaana aan sharciga saxda ah haysan ee ku nool dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa in lagu amray in ay si degdeg ah waddanka Saudi Arabia uga baxaan Axmed Maxamed Ibrahim ayaa ka warramay boqortooyada Saudi Arabia ayaa la sheegay in muddo kooban ay u qabatay Soomaalida ku nool dalkeeda ay sharciga dalku joogahay uu ka dhacay shacabka Soomaalida ee bila sharciga ku jooga Saudi Arabia ayaa laga dalbaday inay isaga baxaan dalkaasi muddo 2 bilood gudahood ah maadaama si sharci darro ay ku joogan halkaasi iyadoo arintaas lagu tilmaamay ka baxsan tahay qaanunka Saudi Arabia sida boqortooyada ay tibaxday Saalim Macu Haaji waa siyaasiyaha safaarada Soomaaliya ee Saudi Arabia ay ku leedahay mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadal dheer ay bixisay safaarada Soomaaliya ee Saudi Arabia lagu guuleystay in muddo 2 bilood loo qabto shacabka Soomaalida ee shirsiir sida sharci darrada ku jooga Saudiga markii hore ayuu tilmaamay in maalmo kooban oo aan qof ku diyaar garoobi karin loo qabtay balse ay ku guuleysteen in muddo 2 bilood ah la siiyo Soomaalida ku nool Saudiga ee bila sharciiga ku jooga in muwaadin Soomaaliyeed si gaar ah loogu fududeeyo bixitaanka wadankan ku sharci darrada ku joogo waxa dadkan waxa loo kala qaaday saddex qaybood kuwa iqaamooyinka sharciga ku leh inta iqaamooyinka ka dhacsan yahay oo lacag badan lagu leeyahay oo raba inay waddanka ka baxaan ayagii caruurtoodii dadkaas waa la cafiyay wax lacag leh oo lagu mixraayo way bixi karaan waddanka way ka bixi karaan sidoo kale dadka soo galay tahriib iyo tasallul oo waxa loo yaqaanaa majhuul ayaa halkaa loogu yaqaanaa dadkaasna sidoo kale waa la fasaxay waa la cafiyay way ka bixi karaan waddanka iyo sidoo kale dadka ku yimid xaj iyo cumra oo waqtiga halkan joogay oo ayagana si sheer sharci ah waddankan ku joogay ayagana sidoo kale waa la cafiyay cafiskan wuxuu gaar u yahay kaliya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Saudiga oo hore ugu faa'iideysan waayay cafiskii sanad ka hor loo fidiyay dadka ku nool Saudi Arabia bisha juun hadda aan ku jirno wuxuuna socon doonaa ilaa 2 bilood marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay si degdeg ah ay u imaadaan xarunta safaaradda ama qunsuliyadda si ay ugu faa'iideystaan cafiskan loo fidiyay sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad weyn ugu jeediyo dowladda Saudi Arabia cafiskan u fidisay dadka Soomaaliyeed codsi aan ka codsanayna magaca qabashay dowladda Saudiga ayaa sheegtay in laga bilaabo 19ka bishan ay dadkaasi fududeysan karaan inay dalkooda dib ugu laabtaan iyagoo aan la kulmin wax dhibaato ah waxaana la xusuusan yahay in shacabka Soomaalida ku nool Saudiga markuu ka dhaco sharciga dalku jooga ay soo qabqamin jireen Saudiyaanku isla markaana muddo kadib loo soo tarxiil jiray gudaha Soomaaliya ka horna ay soo mari jireen xabsi Puntland ayaa amar ku saabsan inay diiwaan geliyaan waxa ay dul dhigtay ajaanibta ku sugan deegaanadeeda. Umar Maxamed Soomaan warkan ayuu faahfaahiyo. Hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xiisadda labada dal ee badda ku saleysan.
aadan barre ducaale ayaa ugu baaqay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya inay si degdeg ah ku xaliyaan xiisadooda diblomaasiyadeed isaga oo tilmaamay in labada dowladoodi aanay marna kala maarmin waxa uu yiri Kenya iyo Soomaaliya muddo fog waxa ay lahaayeen xiriir dheer oo taariikhi ah laakiin hadda waxa hoos u dhigay ayuu yiri muranka badde ee labada dowladood isaga oo saxafiyiinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa xildhibaankan laga soo doortay Garissa waxa uu baaqay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya in ay tixgeliyaan walaalnimada iyo darisnimada isla markaana ay muhiimad gaar ah siiyaan wax kasto ay ahaataba arrinta lagu muransan yahay soddon sano Kenya waxay si aad ah ugu maalgelisay Soomaaliya oo ay ku jirto dhinaca amaanka iyo martigelinta qaxootiga hadda waa inaannu wax waliba iska tuurnaa oo ku saabsan biyaha ayuu hadalkiisa ku daray aadan barre ducaale waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya danta ay leedahay iyo danta Soomaaliya ay leedahay marnaba aysan sina u kala baxayn ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Kenya ku wada ugu sarreeya ayaa waxa uu sheegay in dacwada taala maxkamadda caalamiga ah ay aysan haynin xalka dhabta ah ee labada dowladood hase ahaatee waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya iyagu ay yihiin cidda haysa furaha xalkooda cid saddexaadna maya ayuu hadalkiisa ku daray ducaale waxa uu sheegay in labada dowladood xal wanaagsan oo ay gaaraan uu yahay mid ku xiran dadaalka ay sameeyaan hoggaanka dowladuhu waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay dhinaciisu inuu dadaal ka qaato sidii wax looga qaban lahaa soo dabaalida khilaafka badda ku saleysan ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dilalka iyo dhac loo geysto waxay kala hadleen booliska dalkaas sida warkan ku faafaynayo Cabdullaahi Noor Cali magaalooyinka qaar ee Koonfur Afrika waxaa saacadihii la soo dhaafay ka dhacay kulamo u dhaxay qaar ka mid ah Soomaalida dalkaas ku dhaqan iyo madaxda booliska Koonfur Afrika ganacsada Soomaalida ayaa waxa ay sheegay in booliska kala hadleen dhac ee dilalka lagu geysto magaalooyinka Koonfur Afrika inkastoo aanu wali war ka soo bixin kulamada labada dhinac ayaa haddana waxa la sheegayaa in booliska iyo Soomaalidu ay ka dalbadeen inay iyagu iska warqabaan isla markaasna booliska la yeeshaan xiriir dhow dadka Soomaalida ah ee kulanka booliska la qaatay ayaa iyaguna sheegay in marka ay dhibaato jirtay inta badan booliska aan loo helin si degdeg ah taasina ay tahay waxa ay ka cabanayaan shirka dhexmara booliska Koonfur Afrika ee Soomaalida dalkaasi ayaan ahayn markii ugu horeysay waxa soo muuqatay in aan wali xal waara loo helin dhacay dilalka ganacsada Soomaaliya loogu geysto dalka Koonfur Afrika magaalada Cape Town oo halka uu ka dhaco dhacay dilalka ugu badan ayaa la dalbanayaa in la gaarsiiyo boolis dheeraad ah si looga baaqsado falalka ay burcad geysanayaan sanadkan bartamaha maraya ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay ku dhawaad 100 qof oo Soomaali ah kuwaas oo kuwii u dambeeyay la dilay todobaadkan gudihiisa warka dhuhur ee radio kulmiye ayaad dhageysanaysaan waxa inoo soo socda warka dibadda oo ku saabsan Mali iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo hase ahaatee markan bilaanay ma buqtaa dalxiis baan u buqaa xagee baad u buqtaa beerta nabada bilicda caasimada iyo baashaalka caruurta necaw iyo doksi booqo beerta nabada waa bilicda caasimada kiisas cusub oo cudurka Ebola ah ayaa la sheegayaa in laga helay jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Kongo ku dhawaad 1400 ruux ayaa Kongo ugu dhimatay caabuqa Ebola laba ruux ayaa ku dhimatay dalka ay diriska yihiin ee Uganda kadib kiisaskii ugu horeeyay cudurka Ebola oo dalkaasi laga helay wiil yar oo shan jir ah ayaa u dhintay fayraskan talaadadii halka arbacadiina ay u dhimatay haweenay sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Uganda sidoo kale dawladda Uganda ayaa sheegtay in ku dhawaad 6 ruux oo kale looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa Ebola tan iyo markii uu dalka Kongo ka soo ifbaxay caabuqa Ebola bishii Agoosto waxaa ku dhintay ama waxaa u dhintay ku dhawaad 1400 oo ruux oo ah guud ahaan 700% dadka uu saameeyay cudurka Ebola ayaa intii u dhaxeysay sanadihii 2013 ilaa 2016 waxaa u dhintay dad gaaraya 13,310 ruux oo ku sugan galbeedka Afrika ugu dambeyntiina 3 maalin oo baroor diiq ah ayaa looga dhawaaqay dalka Mali madaxweynaha dalka Mali Babacar Keita ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo baroor diiq ah oo loo sameyn doono 19 ruux oo dhawaan dalkaasi lagu laayay
dowladda Maaliya ayaa arbacadii waxay cayirisay gudoomiyaha gobolka Mobti oo ah halka uu ka dhacay Isniintii weerar lagu laayay xubno ka tirsan qoomiyadda Dogon 24 ka mid ah dadka dhintay ayaa lagu sheegay